taliyihii saddexaad ee ciidamada milatariga abyi gaar ahaan kifladoorka ayar walad loo yaqaano Colonel Gizachow Ayala iyo ciidamo uu watay oo ay wehelinayeen 80 ka mid ah kooxda xag jirka ah ee faano ayay hoggaaminta ciidamada Tigray ku xaqiijinayaan inay digada iyo dambaska ka dhigeen isla markaana ka furteen sanad ciidan wixii ay wateen sida ay ku warramayso warbaahinta Habasha Broadcast. Dagaalka Colonel Gizachow lagu dilay ayay warbaahintani sheegaysaa inuu ka dhacay faafka magaalada Dhabar casar gaabadkii shalay iyada oo dagaalkaasi uu socday saacado kooban. Sidoo kale xogtan ayaa tilmaamaysa in ciidanka Tigray uu isla shalay ay banaysteen ilinkii magaalada Adarqay oo xoog ku galeen gudaha magaaladaasi si buuxdana ula wareegeen balse sheegeen inaysan gudaha magaalada sii joogaynin laakiin ay ka warhayn doonaan wixii soo gala ee isku daya inay isu urursadaan dagaalka dhanaha shacabka Tigreega. Colonel Gizachowgan Tigreegu kharajiyeen wuxuu ka soo jeedaa magaalada Bure oo ku taala waqooyiga Gondar. Waa axmaar yaraantiisii isagoo 17 sano jira ku biiray ciidamada milatariga Ethiopia ilaa haddana shaqaynayay, lana xaqiijiyey inuu ka qayb qaatay howlgallo ciidan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ah. Waqti xaadirkana uu ka mid ahaa taliyayaasha ugu sarreeya ee hogaaminayay dagaalka waqooyiga. Hadda ka hor ilaa 5 jeer uu ka badbaaday dagaallo ay isku arkeen ciidanka Tigreega oo uu lug ku baxsaday kadib markii la cunay in dhammaan ciidankii uu watay. Maamulka axmaarada iyo dhammaan siyaasiyiintooda ayaa si weyn uga tiraanyooday dilka Colonel Gizachow, iyagoo ka tacsiyeynaya baraha bulshada kuna tilmaamaya inuu ahaa geesi nafti hura ah oo taariikhdu qori doonto, kaasoo u shihiiday bay leeyihiin badbaadinta shacabkiisa axmaarada. Dowladda ayaa amartay in baktiga Colonelka lagu aaso isla dhabaarkii oo aan la geynin magaaladiisii Bure. Dhinaca kale, magaalada Alamata ayay ciidamada Tigray u sheegeen inay guriguri u baadheen oo ka soo qabteen ku dhawaad 200 oo xubnood oo isugu jira jawaasiis u adeegaysay cadawga ay dagaalka kula jiraan iyo qaar ka qayb qaatay dagaallo ka dhan ah shacabka Tigreega, kuwaasoo ay hadda u sii qaadeen magaalada Maqale si sharciga loo horgeeyo. Waxaa intaas dheer inay dagaallo culculus ka socdaan gudaha dalka Eritrea oo la isla dhaafay xuduudda labada dal, kuwaasoo aad loogu jabiyey ciidamada Eritrea welina lagu baacsanayo sida xogtu sheegayso. Dagaaladan ka socda gudaha Eritrea ayaa waxaa isu bahaysanaya ciidamada Tigreega, jamhad Eritrean ah, iyo ciidamadii abiyi ee maxaabiista u ahaa Tigreega. Ilaa iyo hadda 5 guuto oo Eritrean ah oo ku tirsanaa xuduudda labada dal ayay ilaa wareedyo hoose noo xaqiijiyeen in laga takhallusay kadibna loo sii dhaafay gudaha Eritrea, oo ilaa daraad gulufyo xoogan oo 3 jiho ah ka socdaan iyagoo goobo gudaha ay ciidamada Eritrea dib uga gurteen oo banaya. Ugu dambeyna, dhalinyarada magaalada Maqale ayaa hoosta ka xariiqay inay diyaar u yihiin difaaca dadkooda iyo deegaankooda, iyo inay jabiyaan xayndaabka dhinac walba laga geliyey ummadooda iyaga oo maraya waddadii taariikhda ahayd ee ay aabayaashood ku suntanaayeen. Waxayna intaas raaciyeen inay diyaar u yihiin dhimasho si inta soo hadha ay nabad ugu naalooto, cadowga shacabka Tigreegana maanta u tirtiraan si uusan u jirin cadow berri ka maalin isku daya inuu hujuumo jiilka dambe.